wariyasha iyo madaxda hay'adda waa hay'adaha saxaafadda ayaa dibadbax looga soo horjeeda xariga sharci darrada ah ee wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow loo geystay waxay maanta ka dhigeen magaalada Muqdisho iyadoo maalintii saddexaadna uu xabsi ku jiro Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya maalintii saddexaad ayuu si sharci darro ah ugu xiran yahay dawladda Soomaaliya wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN kaas oo laba habeen ka hor xilli saqdhaxa ah ay gurigiisa ay kala baxeen ciidamada ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed banaabaxay isugu yimaadeen wariyasha Muqdisho ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda la xiriira xariga sharci darrada ah ee Cabdullaahi Kulmiye Cadow iyaga oo la dalbaday in xurriyadiisa dib loogu soo celiyo lana cadeeyo ujeedka xariga loo geystay Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure gudoomiyaha idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yasiin oo markii hore ahaan jiray saxafi imika loo baahan yahay in shuruucda saxaafadda uu dib u xasuusto isaga oo la dhinaca kale ugu baaqay wasiirka warfaafinta iyo ku xigeenkiisa ee saacada ka hor la magacaabay in shaqadooda ugu horeysa ay qabanayaan ay noqoto sii deynta wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow horta taliyaha hay'adda nabad sugidda maanta wuxuu ahaa in saxafi oo muddo ka hor saxaafadda cabanaysa ayuu ka mid ahaa shuruucda saxaafaddana waa yaqaanaa dadna waa wareysan jiray bal horta sharcigaas inuu dib u fiirsho hadii aan lagu waagu wariyaha ay xasuusto waa ku tali lahaa waxaan kale oo aan rabaa xalay wasiirada la magacaabay waxaa ka mid ah laba wariye wasiirka amniga Xasan Xudubey iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Al-Cadaala ayaga laftirkoodana waxaan kula tali lahaa maanta waa shaqada inay ka bilaabaan hadii aan la ku ruu arinta taagan inay wax ka qabtaan oo ayaga laftirkoodu ay dib u xasuusaan markay saxafiyiinta ahaayeen oo dhibka saxaafaddu ay qabto ay soo mareen marka inay dib u xasuusaan xaaladaasna waa kula tali lahay madaxda Soomaalida laftirkeeda waxaan kula taliha xilligan waxay ahayd xilligii kaambeynka la gelayo saxaafadda ay aad u jeclaa jireen dadka xildoonka marka hadday saxil rabeen aan noo cadeeyaan hadii aan la ku ruun yahay sidaanu dhaqan maahan Maxamed Ibraahim macallimu oo ah xogaya ururka Fosage iyo Maxamed Cabdiwahaab oo ah xogaya midowga warbaahinta Sooma ayaa halkaasi ka jeediyay hadalla ay ku muujinayaan in si weyn ay uga soo horjeedaan falka lagu la kacay wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow waxaan ka xunnahay xariga u dhigma afduub ee loo geystay wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo 72 saacadood naga maqan oo aanan haynin waxaan rabnaa warbaahinta Soomaaliyeed inaan ka sheegno saxaafadda ama wariyeynimadu inaysan dambi ahayn waxaan rabnaa inaan mas'uuliyiinta dawladda oo madaxweyne Farmaajo oo dalkan loo doorto ugu horeeyay inaan weydiino dalkan waxaa lagu xukumaa dastuurkan mise dawlad military ah ka jirta dalkan ka waxaan ognahay in dastuurkan 12/2012 loo ansixiyay dawlad dimuqraadiyan ay ka jirto marka waxaan fahmi la'nahay xaaladda wariyasha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed baa lagu sameynayo madaxweynaha iyo madaxda dalku ma ka warqabaan miya mise ayaga hawshaas ka dambeeyo ayaga soo abaabulay shir jiraadan qabanoona banaanbaxan dhigoona laakin maalinta ku xigta waxaan tagi doonaa godka uu ku xiran yahay in ama nalala geliyo dhamaanteen ama in la soo daayo sharcigana loo maro hadii tuun lagu qabo intaasan rabnaa kaliya hadii marka baaqa amaanta jeedina dawladda ay ka jawaab weydo wariyasha Soomaaliyeed ee urbaanta Soomaaliyeed waxa ballan noo ah inaan halka u joogo tagno anakana sidoo kale nala xiro oo aan la joogna asag wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow inta gurigiisa ugu dhacaan habeen madow ay qalqal galiyeen waxay muujinaysaa sida waxashnimada ay wariyasha loola dhaqmaayo sidaa darteed waxaan codsanaynaa in si dhaqso ah oo sharci la'aan loo sii daayo wariyuhu wuxuu wareystay qof ganacsada qofka ganacsada waa la yaqaanaa waa ganacsada Soomaaliyeed ee Xaaj Abu Kur Umar Cadaani ganacsigiisa magaalada dhan ka furan nin hadda maaragtay si gaar marka loo haystay ama dacwad loo haystay ma ahayn haddii intaas uu wareystay wareysiguna ma aha haddii xitaa ay qoonsadeen ganacsadihii raadsa karaan wixii isagu u yiray raadsa karaan laakiin wariye maskiino oo shaqadiisa gudanaaya in inta la qabsado ilaa intaas la iska xirto wax hadal aan jirin cid ka warqabta lahayn meesha lagu hayaa la aqoonin waxay muujinaysaa sida cadaawadda loo hayo wariyasha qaar ka mid ah saxafiyiinta ka qayb galay banaanbaxa ayaa iyaguna dareenkooda sidan ku muujiyay waa ka xunnahay xariga walaalkeen Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa warbaahinta KNN horeyna muddo dheer saxaafadda si mutada wacnimaa ugu soo shaqeeyay iyadoo duruufaha dalka ay sidan ka adkaayeen marka waxaan leenahay la sii daayo sidoo kale waa aabba Soomaaliyeed oo 8 ilmood oo hooyo la'aana korsanaya hooyadiisa waayeelana ma aragtay mas'uulka ahaa marka waxaan leenahay la sii daayo
عبد الله كلمي عدو أي الله يا حبسي قد كجلعو ودولد أي روشة عسى إن قبيهان بالحري لون بدلي حرون لغته وبرعيدة ماذا ما هما هو حرينها عبد الله كلمي أي واحد في سنين مدد الدستور كوقيحيو إن وادن كحبسي الوهين كرو استجو عن محكمة لسوتة جن تاس أو أفر إلى باتن ساع حركة صحافة دوان وقلن ككدو جي مدحبنا الصومالي محمد عبد الله فرماجو أو هريبة أي ورباهنت الصومالية أي تبشك قبين أي أمه قطع إن إسلا حركة سي تبي سي دولة فدارك الصومالية على علم سرادات بأمها تسيني هادين عكالة دقيستياشا إذا عدى كلمية أيا سيادة قوها اللي حريقة عن حير كالو مرين إيه ورية عبد الله كلمية ومالين تصدي حاد أحيران دولة دا الصوماليا عبد الله محمد علي أيا سوكو بيوركا degistiyaasha idaacada kulmiye oo ka qayb galay doodo toos ah oo ka yimid ugu qabatay qaar ka mid ah barnaamijyada ka baxo sida falanqeynta wararka iyo ogaal ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan xariga sharci darrada ah ee loo geystay wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow wariye Cabdullaah ayaa laba habeen ka hor ciidamo ka tirsan nabadgelyada Soomaaliya ee qaab xoog ah ugala bixeen hoygiisa saqbarkii taas oo amakaag iyo layaab ku abuurtay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada wariyaha ayaa maalinkii saddexaad ku xiran godka Julucow oo ay horey dawladdu u sheegtay in loo bedelay academy dadka lagu toobaro kadib markii ay soo bateen walaac ay heedaa u doodo xuquuqad aadanaha ka muujinayaan tacadiyo halkaas loo geeyso dadka lagu xiro balse wali waxa muuqatay in halkaas ay ka soconayaan tacadiyada maadaama maalinkii saddexaad uu ku xiran yahay wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo dambiga loo heesto uu yahay wareysi uu la yeeshay ganacsada Xajaab Bukar Umar Cadaan oo ka mid ah ganacsada ugu waaweyn ee dalka degsiyaasha idaacada kulmiye ayaa sheegay in ay aad uga xumaadeen markii ay soo gaartay akhbaarta in wariye Cabdullaahi Kulmiye habeen madaw gurigiisa loogu daatay kadibna xabsi la dhigay iyadoo aysan jirin dambi lagu soo oogay waxayna masuuliyiinta ugu sareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo wariyaha iyadoo aan lagu xireen wax shuruud ah kullay Cabdullaahi Kulmiye Cadow dowladdu waxa ka cusub lahay wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow waa wariye legendary waa wariye weyn su'aal kanay wariye saacad waxa jiclaalahay in isku duubnaadaan isla markaana banaadax ay sameeyaan aniga waxa kamid ah saaxiibada qabqaadinay banaadax loo soo horjeedo xariiqii loo geystay wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow taas oo wada qaldan loo soo maray waxa ognahay in si sharci darro ah oo wariye ku xiray saddex maalmood waxa cusulay wariyuhu in la soo deeyo haddii ka shacabka Soomaaliyeed in isku soo baxaan dawladda Soomaaliyeed oo ugu horeyn madaxweyne Farmaajo Faisal Wasaare Roble iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta ka dawladda iyo dadka ee hay'adaha amniga waxaan ka codsanayaa Cabdullaahi Kulmiye Cadow in si maxay tahay in aan ku shuruud la'aan inay ku soo daayaan xaalay aadan u qiirooday idaacadda Kulmiye Cadow xalmooga oo isla markii wareysiga laga soo qaaday caruurta yaryar ee rajada ah waxaan leeyahay idinka u tiirnahay caruurta rajada ah idinka qiimeynaya ee rugcadaaga saxafi idinka fiirinaya wax dambi inuusan lahayn si shuruud la'aan Cabdullaahi Kulmiye Cadow in lagu sii daayaan lahayd dowladda Farmaajo waxaan leeyahay waxaad ka qaadaysaa sharaf xumo maadaama sharciyadi sharci maanta nogola tumanaya buudka haddaad la socotid iyo haddaan la socon waxaan la yaab leh inuu cadow ha idinka helo xornimo sharcigii madaxweynuhu saxiixay mar hadii la jabiyay oo dawladdu ay jabinayso wixii lagu ugu horeeyay uu sanahayn maalintii saddexaad uu xiran yahay Cabdullaahi Kulmiye Cadow dambi uu galay aan naloo sheegin haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed u shaqeynayay ilaa Cabdullaahi Kulmiye Cadow wuxuu u shaqeynayay bulshada Soomaaliyeed maxkamad aan la soo taagin dambigaas uu galay aan la lahayn hadda tignikaan haystaa iyo ciidan baan haystaa iyo awood baan leeyahay haddii sharcigii noqday horta waa nasiib darro aad iyo aad ayaan uga xumahay dalkaanu wuxuu ka yimid burbur iyo dhibaato ka yimid waxaa horumar baa lagu tallaabsaday waxa la isugu yimid oo Soomaaliya isugu timaada waa sharciga lagu heshiiyey sharciga saxaafadu qayb bay ka tahay waxaad ogtahay madaxweynuhu uu saxiixay waxaan leeyahay sharcigii madaxweynuhu saxiixay aaway ayaway masaltification ba maxaa diidan lagu dhaqmo maxaa diidan muwaadin Soomaaliyeed oo saxafi ah oo bulshadiisa u shaqeynayay seed bulshada ugu shaqeyn kartaa in loo xiro hadduu dambi galay maa la cadeeyo anigu hadda Cabdullaahi Kulmiye Cadow waxaan anigu ku tilmaamayaa inuu afduuban yahay
madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo bilo koor seexay sharciiga saxaafada oo markii si horeba buuq badan uu ka taagnaa ayaa dhawaantan mar uu ka qayb galayay dood wadaagisi ugu horeeyay tan iyo markii uu xilka qabtay sheegay in qaar ka mid ah wariyasha ay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab taas oo cabsi xoogan ku abuurtay bahda warbaahinta waa dhab weeye dad waxa jira suxufiyiin oo ay laakiin aanan ahayn suxufi halaga yaaba inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibradeedii khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan ama halaga yaaba qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin ay shabaab ka mid tahay ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqeynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuur lahaayeen General Sheikh Yusuf Indhaade ayaa dhinkiisa sheegay in wariye Cabdullaahi Kulmiye loo heesto wareysiga uu la yeeshay ganacsade Haaji Abuukar balse taliyaha hay'adda nabadgelyada Fahad Yasiin markii uu shaqeynayay TV Al Jazeera uu soo wareysan jiray madaxda ugu sareysa Al Shabaab isagoona haatan dambi ka dhigay ayuu yiri wareysi la soo yeeshay ganacsade horta waxaan u soo jeedinayaa dawladda Soomaaliya ee madaxweynaha jamhuuriyadda maxamed waa farmaajo ee asaga ayaa ilaaliyaha sharciga sharcigu waa kan Ilaahay laakiin waxa uu qortay in oo maareeyta arintaas talaabo ka qaaday digaysatay ee wariyahaana loo soo celiyo xorriyadiisa sharcigana la geeyo intii maareeyta ku dhacday gurigaas oo argagaxa xagelida carruurta iyo dadka masaakiinta birmageedada ah ee sharci darada ninka ku weerartay midda kale waxaan ma qeynaa in wareysiga Abuukar Cumar Cadaan loo eray Abuukar Cumar Cadaan waa nin ganacsada ah waxaa uu hadlay hadduu hadlayna waa in dowladdu ay iyaduna hadasho oo dibeer la gasho oo doon la gasho sida dastuurku qabo laakiin in asagii la xiro in la xiro wariyaha waa in xusuusinaysaa wixii ka dambeeyey tameediyad ilaa dowladda maxamed siyaad dhacday mar hay-adda nabadsugidda wariyuu ahaa uu kaalo jira waa dugan uu wareysi jira waa dugan yacni inuu marka maanta garan waayo uu samayn jiray oo awood sheegasho ee takrifal sharci uu sameeyo waa dembi dembigaas waa in lagu qaado sharciga loo adkeeno xakamaan la saaro madaxweynaha waan ka codsanaynaa inuu badbaadiyo dalka inuu badba ilaaliyo sharciga inuu tallaabo ka qaado cid kasta oo awood sheegasho qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku mid ah u cambaareeyay xariga sharci darrada ah ee maalinkii saddexaad uu ugu xiran yahay wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shaqaalaha idaacadda Kulmiye iyadoona horey siyaasiyiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo tan haatan jirtaba ay ka dhiidhiyeen xariga sharci darrada ah ee wariye Cabdullaahi Kulmiye waxaa goor dhow qabuuraha Sheikh Suufi ee magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay fanaanadii Seenab Xaaji Cali Baxsan aaska marxumadda ma jirin mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay waxaa goobta aaska maanta joogay fanaaniin abwaano iyo ehelada Seenab Xaaji Cali Baxsan fanaanada ayaa bariyihi dambe ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho caasimadda dalka qarax khasaare geysay ayaa maanta ka dhacay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeelada Dhexe iyadoo ciidamada Amin Soomna ay toogteen haweenay ka mid ahayd dadka deegaanka Bashiir Cali Zaahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkan Faafaana dheeraad ayaa ka soo baxay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan ku Amison ee ku sugan deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Ciidamada Amison ayaa la sheegay markuu qarax aleelayay inay ku gudu jireen hoolo ku aadan ka qaadis goobo ay ka baxaan geedo oo cagaf-cagaf halkaas ay geliyeen. Kadibna meelo dhulka hoostiisa la geliyay ay ku qoraxday khasaare ayaa la sheegay inuu soo gaaray ciidamada Amison ee qaraxaasi haleelay ee deegaanka Buurane ee degmada Maaday markuu qarax dhacay kadib ayaa waxaa rasaas furay ciidamada Amison waxaana goobta ku sugnaa dad shacab ah ciidamada Amison ayaa la sheegay in ay galeen gudaha deegaanka Buurane waxayna ay dileen mid ka mid ah dadka shacabka ee ku sugnaa deegaanka Buurane mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Buurane ayaa la hadlay idaacadda kulmiye waxaan ka warbixiyay dhacdada ka dhacday deegaanka Buurane ee ciidamada Amison dadka rayidka ay ku dileen kaliya oo ay ka dhacday deegaanka ku qol Amison ama meesha degan ah xira kule marka taaka wareejina meesha ka wadeen dof dofar ka tarbiyay la wateen yuskina ayse aqa ee magrab haye la la gaarka ka shaqeynayna marka bamba ku dhufay ka qaraxday dadka erbiin jooga xabada ku furan dadka kala arreenay kadib xaafadii ku fadaan isaan fakiin oo xabada joogto ay burgeeda fadhiiso ari iska sabeysanayso ayuu imaaday ninkan badan ku furay waxbay oo ma urursan laakiin meesha ku ruux dhacday baa beele ku sawirtan magaaladii dadkii waa ka raacdeen
markii ugu horeysay ciidamada Amison oo qarax la eegto deegaanka Buurane dhowr jeer ayaa qarax ay ka noo kala la eegtay ciidamada Amison kaasoo ay dad reer ay ku dilaan markii qaraxyada lala haleelo oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsadaan deegaanka Buurane ayaa lagu soo waramayaa tan inuu banaanbax ka socdo kaasoo dadka deegaanka ugu soo horjeedaan dhibaatooyinka ciidamada Amison halkaas ay ka geysanayaan Bashir Cali Daaradi kulmiye jawaab maadsanid bashir shacabka magaalada muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay wasiirada cusub ee uu magacaabay ra'iisul wasaare roble sakriye maxamed salaad ayaa mikrofoonka la dhex qaaday kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble uu ku dhawaaqay golahiisa wasiirada xalay ayaa arintaasii waxa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho shacabka ayaana waxa ay sheegeen in xukuumadda cusub ee la magacaabay aysan waxba ka qaban karin xaaladda kala guurka ah ee xilligan uu dalku marayo sidoo kale waxa ay tilmaameen in wasiirada cusub aysan la socon shaqada la rabo in la qabto taasoo ku habboonayd in loo dhaafo kuwii hore sida ay hadalka u dhigeen golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaraha roble ku dhawaaqay marka dhanka doorashada ee xukuumadan hadda la dhisay ee dhanka kala guurka ma ka samaytay kartaa dalka waxay ila tahay in macnaha 4 bilood ama 3 bilood inay soo diyaari karin oo waqti u baahan tahay mudadiga 8 bilood ama 6 bilood u baahan tahay maadaama xukuumadan hadda urtunto la magacaabay xilka kala wareegan wasiiradii hore shaqadii dib u galaan in waqti la siiyo anu saasay wala boontahay oo adiga 8 bilooda ka bacda la xisaabtamo wadanka ay kala guurki ka saaraan waxa aaminsanahay marka in waqtigan hadda u harsan ee dhanka kala guurka oo ay heystaan xukuumadan hadda la dhisay inayna wax ku qaban karin maadaama muddo 3 bilood 4 bilood aan wax lagu qaban karin wadankana oo doorasho socdo in waqtigaas waqti ka badan la siiyo sida macnaha wadanka u gaarsiiyaan horumar iyo dhawaaqo wallahi san rajaynayo waxaan u maleynaa in tiyadoodu fiican tahay kuwii hore ka tagay fiican waxaan rajaynayaa inay mal fiican ka soo baxaan insha Allah ta'ala kuwii dalka iyo dadka isku xiri lahayd oo dalkan horumarkiisa hortoodi lahayd inay noqdoonaan u maleynaa insha Allah ta'ala ma sha Allah aad iyo aad waad dareemaa sababtoo ah niman khubaraha ku jira niman aad u fiicanaa ku jira niman aqoon yahanna ku jira rajadu aad u fiican tahay rajada Soomaaliyeed ay soo noqotay aad baan u taageersanaa waxaan rajaynayaa inay noqdaan wasiirada ugu horeeyay ee dalkan wax qabad la yaqaan ka qabtay inillaahi ta'ala in horta wadanka oo xukuumadeysa aad aan u faraxsanahay laakiin haatan xukuumadda wadanka ka jirto ma aha mid wax ka qaban karto in amni xumo ay qalalaas wadanka gelisay ma ahan dad la filayay oo aan waxba qabad lahayn wax tar lahayn wadanka isugu soo haray waxaan aaminsanaa hadii xukuumadii hore jiri lahayd inay maanta wax qaban lahayd oo shahaada socodka wanaagsan ay socon lahayd waayo ayada ka wareeyso dalka iyo marxaladii oo soo maray ayaga joogay xafiisada 3 sano ee bar xukuumadda cusub ayaa la filayaa in dhawaan baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida uu qaadan wasiiradan ayaana waxa hor yaala marka ay helaan codka kalsoonida shaqooyin badan oo ay ka mid tahay in ay gudagalaan arrimaha doorashooyinka Sakariya aad buu mahadsan yahay dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa haysta saacadihii ugu dambeeyay ee soo saarista gudiga doorashooyinka qaran heshiiskii madaxda dawlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada heshiiskii madaxda dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxa jadwalka ku xusnaa in 10ka ilaa 20ka bishan Oktoobar ay ku jirno oo maanta ay gudiyadu soo saarayaan iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin xilligii loo balamay in lagu dhawaaqo gudiga doorashada qaran ee la isku raacsanaa taliska xogga dalka ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahayn gobolka Shabeelada hoose sida warkan Shabeelada hoose uu kaga soo diray Cabdi Fataax Cali Umar Tawakkal Ururka afraad ee guutida 16aad ee kumandooska Soomaaliya ee xogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo amaansugida waxa ay ka fuliyeen deegaanno ka tirsan gobolka gaar ahaan deegaanka Leego ee Shabeelada Hoose oo qiyaastii 4 km dhanka waqooyi kaga beegan degmada Walweyn ee gobolka Shabeelada Hoose howlgalkaasi ayaa waxa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxana uu ahaa mid qorsheysan sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda codka ciidanka ciidamada kumandooska ee danaba
ayaa markii ay gudaha u galeen deegaanka waxa ay burburiyeen fariisama ay halkaas kaga sugnayeen al shabaab ee deegaanka leego si kasto ay murta hataba maalmihii dambe gobolkan shabeelle hoose waxa ka soo aanayay howlgallo ay wadaan ciidamada commandoska Soomaaliya waxana xusid badan in inta badan dawladdu aysan la wadaagin ciidankoodu howlgalku ay ka sameeyaan qayb ka mid ah gobolka Cabdi Fitaax tawakkal KNN gobolka shabeelle hoose wali waxaad dhageysanaysaan warka duhurnimo ee KNN ugu yaraan 9000 oo maxaabiis ah ayaa si xoog loo ga sii daayay ka gadaal markii ay saldhig ay leeyihiin ciidamada jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo ay weerar ku qaadeen dabli aan la aqoonsan ilaa ay hadda waxay ahaayeen weerarka ayaa dhacay saacadii hore ee maanta oo salaasaa sida ay ku waramayaan ila wareedyo ku sugan gudaha jamhuuriyadda Congo Habsigan oo la yiraahdo Kingi Bay oo ku yaala bartamaha dalkaasi ayaa waxa ku jira in ka badan 1000 maxbuus. Raadan ayaa waxa ka dhacday magaalada ku taala bariga wadankaasi oo la yiraahdo Beni, waxa kale oo lagu soo waramayaa in ay baxsadeen oo kaliya ilaa 100 qof oo ka tirsaneed maxabiista habsiga ku jiray. Dhinaca kale gudoomiyaha magaalada Beni ayaa ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ku dhalilay feejignaan la'aan iyo dayacaad ay sameeyeen xogaga qaranka ayuu yiri Master Modesty oo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters. Intii uu wararka soconaya ayaa waxa dhintay laba ka mid ah maxaabiistii xabsiga ku jiray. Ma jirtay ilaa hadda madax sare oo dalkaasi oo ka hadlay dhacdadan. Waxaa sanadkii 2017 kiis la xabsigaasi ka baxsaday maxaabiis ku xirneed